كسو دو فان اكاديمي هدان نغو عصبتا فالا سبسكرايب ده كدب نفرو قم بلالكا سي موقال كاسا اينو سو قلينو كوكوسو دعو اسلامركا اينو سو قلينو واد ما سانتا انتا اينو نخرو قلين برامش كينا هديا دوني سيد اناد بكبرت اللغة ده انجليش كسي اونلاينا فالا نبوكو وبسايت كينا فان اكاديمي دات كوم سيدو كلا ايغالو سحرير عوانا دا هوسك حسن واد ما سانتا مركلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقعي هو أحمد عبد القادر هل كذي قلص عطان هو فهن أكاديمي سرت قوشة وهدبة تدى أد أولا معاميشو أقبضها كسو وجهة إيو عشر كأد كبرتي وحي هوري كوسو مري وحا هل كان كوسو قد بنايا دور صفو وكعانا سرت قوشة يدلع لكدن بيسا كو مرك أد هول قبنايسو si cabsi la'aan ah u qabo hadii aad cid shakhsi ama koox ka baqayso way adag tahay inaad gaarto hadafkaada mana laga yaabo inaad hesho sirta guusha labo marka aad fikirayso u fikir si hal abuurnimo leh waxaad u fikirtaa si ah maxaa cusub oo aan soo kordhin karaa sidee waxa hadda yaala wax ka duwan u keeni karaa ma jiraa wax muhiim ah laakiin aan horay loo qaban hadii aad sida u fikirto oo waa la yiri iyo ma la samayn karo aad meel iska dhigto waxaad ku socotaa jidka sirta guusha saddex marka aad shaqaynayso noqo qof dulqaad leh shaqada noocay doonto ha noqoto waxay leedahay caqabado kaasoo wajaha waxayna mararka qaarkood ku keentaa inaad iskaba joojiso laakiin waxaa laga maarmaan ah inaad dulqaad samayso wixii aan loo dulqaadan lagama gungaaro markiiba ilaa aad leecdo kufto haddana aad dib u kacdo ogow haddii sidaa aad yeesho waxaad ku taagan tahay waddada guusha afar markaad hadlayso u hadal si daacad ah hadalladaadu waa inay run ku salaysan yihiin oo waxyaabaha sheegayso waa inay daacad ka ahaadaan laakiin haddii cid ku qanci ama raaligelin kaa tahay waxaad ku dambaynaysaa khasaaro mana gaari doontid hadafkaaga iyo himiladaada dariiqaaduna ma aha midkii guusha shan marka aad dadka la kulmayso noqo qof qiimeeya dadka kale waa inaad qiimeysaa dadka hadalkooda kulankooda haddii aad sidaa samayso waxaa hubaal ah dadka inay noqon doonaan kuwo ku ixtiraamo adigana ku dhegaysta markaad uga baahatid caawimaadna inay ku saacidaan.